farxaan qaraaro oo la ilmeeyey xusuusta madaxweyne farmaajo, furinta dagaalka oo halmar noqotay goob xusuuseed, iyo ciidamada qalabka sida oo soo xusuustay qarab istaagga ay heli jireen iyo hadda ay wajahayaan inaysan xataa helin tacsida madaxweynaha, iyo in lagu bogaadiyo dagaalada ay wadaan iyo guulaha ay ka gaareen. Warbixin aan ku eegi doono ilmada ciidamada qalabka sida ka qubanaysa farxaan qaroole oo soo saaray war la yaab leh, isla markaana isagoo ilmadu ka qubanaysa u mahad celiyay madaxweyne farmaajo ee shagaraya. Warbixintan oo ka fafiya dunida meelba ku tooran muuqaalka qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina waa hagaan ku bilaabo. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo hogaaminaya ciidamada haram cad ee ka dagaalamaya gobolka Shabeellada Hoose, Al-Shabaabna kala wareegay deegaanada Basare iyo tuulooyinka hoostaga, kana berberiyey maxkamadii halkaas ay ku lahaayeen, ayaa soo duubay muuqaal dadka Soomaaliyeed shucuurtooda beddelay. Isagoo ilmeynaya ayuu magaca madaxweyne Farmaajo soo qaatay, wuxuuna yiri xilligan oo kale, waxaanu heli jirnay garab istaag, niyada ayaa naloo dhisi jiray, sidoo kale keenna wax soo gaaran tacsi ayuu lahaa, iyo in la geeyo goobaha dabiibka daryeel wanaagsan oo helo. Laakiin hadda taasi ma jirto, xusuus ayayna geliyeen siyaasiyiinta haddana hogaaminaya. Xaalka ciidanka waa lagu sahal, laakiin dagaalka ma joojin doono inta aan gacanteennu gor noqon doonto, ayuu yiri taliye Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqaano Farxaan Qaroore oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jiray codsiyo ka tirsan ciidamada harnamaad iyo gorgor oo iyaguna la ilmeynaya xusuusta uu geliyey Farxaan Qaroore. Saraakiisha ciidanka ee ilmadu ka qabatay soona bandhigay shucuurtooda ku aadan siday u xusuusteen guwaabadii iyo garab istaagii loo sameyn jiray, ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay sidoo kale ciidamada qalabka sida niyadjab ku abuurtay. Xusuusta ay ciidamadu galeen ayuu ku tilmaamay mid loo baahnaa xilligan, islamarkaana ciidamada qalabka sida ay u baahan yihiin inay ka helaan mas-uuliyiinta uga sarreeya ee dalka, in markaas looga garaabo xaaladaha dagaalka ay ku jiraan, loona muujiyo garab istaag ku aadan in dagaalka hadda ay ku jiraan uu yahay mid muhiim u ah qaranka. Waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo xilliyadan oo kale isaga oo tuutihiisa qaba inuu tegi jiray furinta hore ee dagaalka, uuna muujin jiray garab istaagga ciidanka isaga oo markaasi xarumaha ciidamada qalabka sida booqan jiray, balse uu usoo eego xaaladda ciidanka. Sidoo kale dhaqaatiir gaar ayaan lahayn oo garab istaagga nagu siiya keenna dhib ku soo gaara in isla meesha loogu sameeyo gargaar degdeg ah ama waxa loo yaqaano first aid. Waxa uu sheegay taliya Farxaan Qaroole in dagaalka ay ku jiraan uu yahay mid jihaad ah oo ay aaminsan yihiin in ay dalkooda iyo diintooda ku difaacanayaan, maadaama dadka lala dagaalam ay yihiin koox argagixisa oo qaranka ku soo duushay isla markaana banaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee shariifka. Xusuusta uu galay ayay ciidamada qaarkood oo iyaguna goobta ka hadlay sheegay inay tahay mid si weyn uga ilmeynaysa xooladooda, isla markaana dareensiinaysa in ay wajahayaan marxalad ay mas-uuliyiintii iyaga hormuudka u noqon lahaa mukiifka ku dhex jiraan, iyaguna ay dagaalka furinta joogaan oo ay wajahayaan duruufo nololeed. Laakiin waxa uu sheegay in laga bixi doono xaaladan oo ay sugayaan inta uu kasoo laabanayo madaxweyne Farmaajo 4 sanana ay iska sii dulqaadan doonaan xilligan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee ciidamada qalabka sida ay soo xusuustaan markii uu xilka ka degay kadib. Sheegaraya xogaan qaata falan hun wadaaga aragtidiina tan iyo kulanti dambana nabadgelyo. Qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankan doortay. waxaan ugu shaqeynayaa si wadaniyad ay ku jirtaan ugu shaqeynaya, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqeynaya. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo ogaada meel iga qora waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay, maxaa yeelay waa soo aragan ciidan iyo dal ku dhisan wadaniyad iyo mabaadii guud waa soo aragan. mabaadiidii wadaniyadda laga tegayna waa soo aragnay oo aan qabiil ka aadnay. burburkeedii iyo dhibkeedii iyo halaageedii iyo qaxeedii waa soo aragnay oo ay gaarsiisay saraakiil badan oo bilots ahaa inay baadiye iska aadaan, xoolaha iska raacaan, meeshii awowgood ay uga soo tageen tarmiyo hore ay dib ugu noqdaan,
أما أي سوق يده كو يبيان لوسك يقراه محايا الشرف كو يقولها هاي شلل وضن يدي الشرف كولها هاي لكن ما كي قبيلة يأدي دي واحد سوق قال يساقف قال إسباردس ما كوا هنا أدى أظن إسبارد هذا ما شرير كا ويجوجينا أدوه شرير كا جرا وح كسين كارو كلية ووحي تدوات الصرصيات صنع يكون ولا هي وأنا هرمر لحين ولا ليال حدان دوني هرمر حدان دوني أن يعني لا ترتنو عالم كا حدان دوني إنه شعب عفمات قبى أن قادنو ببعديدة وضنيدة وباتريوتيزم كاه